الشبلي إنتاج الشبلي تقدم خرج لك بركيل سعيد حول عليه السلام عليكم شيخ سواش يروح أويل أني وصام يقول يا حي هدي صام في كلامي نادو أرجع مكان قنيسة تنكر سوي ترى حبيتها أنت كتب من شعبان mid baan ka jawaabi mid kale aan shibla seenay mid hore oo ah wuxuu ahaay ruuxi ziyada soo lagu leeyahay bishi uu soo gashay muxuu sameynay ruuxu sida asalka wax weeye inuu soomo intayna bisha kale ku imaanin wixii qallee lagu lahaa inuu gudo waayo hadduu janis uu ku soomo helay oo uu dib dhigay marka waa aathim waa dambiile waxaa looga baahan inuu ilaahay dambi dhaaf weydiisto ramadaan markuu dhammaadana inuu qalleeyo maalmihii ka tagay raashiin ma raacinayaa mise maalmihii unbaa laga rabaa waa masalo fiqhiya waa fuqahadu kala aragtii badan yihiin alimaamu shaafici iyo imaamu axmed baa waxay qabaan raashiin buu raacinaya waa nooc ganaaxa waa iyo muxuu ahaay kab ma ah marka aathaar bay ku salaynayaan xadiis nebi ka sugan maaha laakiin aathaar bay ku salaynayaan almuhim maalmihii ka tegayna ha qalleeyo ilaahayna dambi dhaafa weydiisto dibdhiga uu soo dibdhigay ilaa ramadaan laga soo gaaray kale waa qalad hadduu janis helay waay hadduusan janis helin oo ramadaankii kale ku soo galay markaa dembi ma leh waa macduur cudurdaar buu leeyahay ramadaanku markuu dhammaado ha qalleeyo soo qalleeyo maalmihii ka tegay hana dadajeey uusan dib dhigin insha allahu tacaala shacbaan tobankeeda 15-ka dambe ma la soomi kara soon sunna sheekhanu dhiib fadlash qofkii qada soomaya iyo waajib lagu lahaa ama waajib soomaya iraa waajibka ama qadaa noqdo ama nadar ha noqdo ama kafaara ha noqdo kafaara gudanaya kusoo aaday kusoo beerantay waqtigeedu shacbaan oo qaybta ka mid ah qofka sidaasi uu soomi karaa ee fard iyo waajib lagu leeyahay soomaya waxaa labada soomi kara qofkii caado u lahaa inuu soomo talisnimiyo khamiis buu soomi jiray bil walba qaybta dambuu qayb ka soomi jiray oo nabigu calayhi salaam nin soomi jiray bilaha aakhirkooda waa kii ku yiri bisha aakhirkeeda miyaad soomo aakhirkeeda maalmaha miyaad soomtay amaya u yiri orodoo soom ku yiri ilaa sowman kaalaya soomo wey qofkii caado u lahaa inuu soomana waa soomi kara waxaa saddexaadan ishkaal lahayn inuu soomo qofkii 15-ka ka hor soonka soo bilaabay ee soonka soo waday oo nabigu calayhi salaam marka laga sheekeeyey waa kidii kaana yasuumu shacbaana kulla kaana yasuumu shacbaana ilaa qaliila wax yar marka laga reebo dee wax yar haddii laga reebo hadday nus keliya ahaan lahayd nus shacbaan musamaa la dhihi lahaaye ama kullahu ama ilaa qaliilan lama yidhaahdeen ama kullahu ilaa qaliilan isugu geyna kullahudiyay badankii baa loo jeeda ama maratan wa maratan aan dhiraado marna wada soomi jiray marna in yar buu ka tegi jiray nus ka badan buu soomi jiray nabigu sal alla salam halka waxaa ka garatay qofkii qaybaha hore la soo soomay oo 15-ka wixii ka horreeyey soomay waa wadi karaa inta kalena waa ku dari karaa keliya waxaa hadal ka jira qofkaan niska hore soomin faradna aan soomaynin soonu caado u lahaan aanahayn saddexdaa midna aan ahayn ma iska soomi karaa waxay ku xiran tahay xadiidka ku saaro ee bisha ramadaan shacbaan hadday nus gaarto yaan la soomin ma sugan yahay mise ma sugno haddii la yidhahdo culamadu sida qaar qabaan ma sugno dhibba ma lahay oo ma iska soomi karaa haddii laa uu sugan yahayna waxaa ima su-aal labaad oo ah maxaa looga jeedaa naayigani ma taxriim ba mise naayigani taxriim maaha sida loo badan yahay hadduu asaxa xaraan maaha uu soomi karaa qofku laakiin sunnadii fadliga badnayd maaha xaaladaa saddexda xaaladood waxaan ahayn waxaana tilmaamaya xadiidka oranaya laa taqadama ramadaana bisawmi yowmin
أو يومين حتى مركز السيجار قف كان صدق حديثين لبا مع الماضي أي كده ما تبي بشر رمضان إن الله صوم الله مقر قف كان صدق حديث ورد منا هين ما له لبا مرة كده ما تهاي يد الساعات بعد السجارة ويسرته لبا مع الماضي كده بعد السيجار ويوم مشكل نقول أي بشر هذا مارك وفقر عصاب القاسم حديثك حمار رضي الله عنه وأرضاه يا نقول يا من صام اليوم الذي يشك فيه فقر عصاب القاسم صلى الله عليه وسلم على كل حال خير كل ذلك يسوع هدي وشك قالوا أنت منا أنا هين هذا لكي ما دسون كات سو ميساي وهكون أحسن عباداتك يا خيراتك يا ما شكل صالح يا شك يا مورا كتير إن الددار كل حسا كون أحسن إراد صومته صون شك كتير إنه السنة دي وافق صي هاي إنه كراهية دي هاي إن لبوه قل يا هاي الحرام يا هاي مورا كتير أعمال بدار وخير وصام يسون مورا كتير والنصل متفق عليها بالهيل لكن ما المورا كتير أبد أنا أبقى أشوطه دونتو مورا لكو قرائي أنا أبقى أشوطه أنا أؤمنه أعمال بدار ومورا كتير سامه وبالله توفيق